dhowaan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu u magacaabay xilal kala duwan mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a dowladda Soomaaliland waxaana ka mid a wakiilada Soomaaliland ee ka mid a qaaradda Yurub ayoon cashuur iyo sakiri xasan wacays oo loo kala magacaabay dalka UK oo loo magacaabay ayaan iyo sakiriya oo loo magacaabay waddanka Sweden ayaa waxa aan wareysi koobanka ka qaaday magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden waxaanan markii ugu horreysay weydiiyey baldareenkooda inay iga warramaan xilalka cusub ee madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay ayaan. Asalaamu calaykum, aad iyo aad baad u mahadsantahay Dalmar. Waa farxad, madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa xilka uu noo egmaday. Inaad qarankaaga u shaqaysidna waa hawsha ugu weyn oo lagu dirsan karo. Sharaf bay noo tahay inaan qarankayga ku matalno dibadda. Shacabkaygana insha allah ummadda reer Soomaaliland ee Yurub gaar ahaan reer UK waxa weeye lafdhabarta maxaaley dadka dibadda ku nool ee reer Soomaaliland. Marka waxaan ka filanayaa aan ku codsanayaa inaan si weyn ay safaaradda ula shaqeeyaan, horena ula shaqeyn jireen iminkana inay sii xoojiyaan dhallinyarada, waayeelka, dhammaantood mucaaradii maxaafad. Safaarad marka layahay dibadda la joogana waa xil qaran, ma aha xil un xukuumad loo hayo. Marka waxay aanu jecelnahay in safaaradda mucaarad iyo maxaafad xukuumad shacabka reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska inay safaaraddu noqoto meel ay kusoo wada hirtaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xilkan nagu asturo, waayo waa xil weyn. Shaqa waan ummadda markii horeba waanu u haynay, laakiin waxay ahayd wax uu qofka iskugu diro khayrkeedana uu leeyahay. Laakiin tani waa xil ummaddu leedahay oo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay xilka culus oo qaranka nala ku dhiibay uu nagu asturo. Shacabkan waxaanu ka dalbanaynaa inay qarankooda ay intay nagula dadaali karaan ay nagula dadaalaan shaqaysta arrimihiisa. Sakiriya xasan wacays ayaa isaguna waxa loo magacaabay waddanka Sweden. Sakiriya, adiguna bal ka waran dareenkaaga iyo xilkaa culus ee lagu magacaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xilkan waxa weeyaan waa xil qaran. Run ahaantii aan uga mahad celinno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Shiraayo. Waxa weeyaan waa arrin weyn oo qof bini-aadana lagu sharfo kiigu weynaa. Run ahaantiina waanu aqbalay, waxaanan jecel lahay maxaaday wixii xilkaasi culayskiisa iyo hawshiisa in lanoogu duceeyo. Run ahaantiina maxaaday kulley sakari ahaan iyo gurubaan ku jiraa. Marka horeba waxaan ahayn dad danta Soomaaliland iyagu iskood isku diray, siday maxaaday ayaanba sheegtay UK. Runtiina dalkan Sweden waa dal maxaaday muhiimad u leh marka laga yimaado Ingiriiska dalkeennii, ha noqoto maxaaday horumarka maalgashiga iyo ha noqoto xagga siyaasadaba. Runtii gudiyo fara badan iyo dad badan oo hore u shaqeynayay oo activista oo danta Soomaaliland ka shaqeynayay baa jira. Kuwa aniga oo kaashan doona oo gacanta maxaaday u haadin doona insha allah, waxaanu doonaynaa wixii maxaaday danta Soomaaliland ku jirto ilaahayna nagu garab galo inaan u qabano dalkeennii haddii ilaahay idhaahdo. Run ahaantiina waxa weyaan maanta waxa weyaan inaan u wada midowno dalkeenna oo imaka ayaan oo kale waxa weyaan garannaa wixii ay soo qabatay iyo waddankeeda waxu soo qabatay. Runtii inaan maxaaday ku saaxiibno, horta xiriir yeelano safiiradayada maujeeda Yurub joogta. Runtiina cududda ugu weyn waa diyasbarada iyo jaaliyadihii. Aniga iyo ayaanba waxaan ka nimid Somaliland Society Yurub, dad hore isku yaqaanay baan nahay. Runtii anagoo cududda iyo aqoonta jaaliyadaha Soomaaliland ee ku baahsan Yurub ahaan isticmaalayna, waxaan rajaynaynaa annaga oo mid ah inaanu isbeddel insha allahu keenno waxyaala fa wixii aanu isku dhaannay aqoonana aanu isweydaarsano. Marka waxaanu leenahay ilaahay ha nagu asturo xilkaas idinkuna noogu soo duceeya Soomaaliland ha noolaato.